bulshoy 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 ganacsiga xorti dadgo qoroma xilne kulan aan dhigaysayaal ku soo dhawaada barnaamijkii baraaruka haweenka oo maalmaha jimcaha iyo sabtida aad ka maqashaan warbaahinta daljir waana barnaamij aan uga hadalno sare u qaadista haweenka ganacsiga ee haysta todobaadkan waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa sidee haweenka ganacsatada ah ay shaqo abuur ugu samayn karaan haweenka kale ee dhigooda ah waxaana barnaamijkan aan idinku soo gudbin doonaa haween shaqo abuur u sameeyay iyo kuwa kale oo haweenka dhigooda ah kula talinaya arrintaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qaybihiisa dambe maasha allah farxadda sare aad bay qurux badan tahay qolalkii aan soo marnayna aad bay u bilicsamaay hooyoy si aan caadi ahayn baa loo dhisay xafiisadii aan soo eegnay haa aad baa loogu hagar baxay hooyo inaanu xafladii gudagalo weeyaan ee hooyoy hotelada waaweyna qurux badan sal wamadiiskii xiisaha lahaa iyo talo iyo tacab oo barnaamijka qaybihiisa dambe aad ku dhegaysan doontaan waa hagaag aynu ku bilownay haweenka aynu kor ku soo xusnay ee ganacsiga ku jira isla markaasina shaqo abuurka u sameeyey qaar ka mid a haweenka dhigooda waxaa ka mid ah sahra siciid faarax waxa ay ka mid tahay haweenka ganacsiga muuqda haysta magaalada kaalkacyo ayayna ganacsi ku leedahay ganacsigeedu waa mid baraaray baraaraha ganacsigeeda kadib waxa ay shaqaalaysiisay gabdho badan oo haatan ka shaqeeya carwadeeda ganacsi ee halkaasi ku leedahay waxayna baraaruga haweenka u sheegtay inay ku faraxsan tahay shaqaalaysiinta gabdhaha ah waa dhowahay maama magacayga waa sahra siciid faarax sahra siciid faarax xaggee aad kasoo bilowday ganacsigaaga wallaahi maamo ganacsigayga waxaan kasoo bilaabay gaargacan ayaa waxa ii saarnaa wax yar oo xanjooyin iyo nacnac iyo wax lamida ah marxalado caynkee ayuu soo maray ganacsigaagu wallaahi marxalado wuxuu soo maray adag laakiin maasha allah maanta waa kalib gaaray marxalado soo maray waxaa kamid ahaa waqti xitaa waxaa jirtay waxaas gaargacanka ii saaran oo nacnaca iyo xanjooyinka ah lacagtooda aana celin jirin oo maxaan ku dhahaa ay se iiba bixi jirinba waqti badan kadib macalaa waxaan soo maray waqti aan awoodi waayo dalada aan cirida ka harsan lahaa 24 saac aan cirida taagnaan jiray maasha allah de maanta waad u joodaa carwadan weyn baa ii furan alxamdulilah maama waxaan ku doortay gabdhuhu waa gabdho aqoon leh shaqana aan haysan marka sidaa darteed waxaan dambiday in iyaguna sidoodii oo kaleeto ay usoo shaqaystaan oo ganacsi badan usoo sameeyaan sidaa darteed baan meesheeda uga shaqaalaysiiyey waxaa u rajaynayaa dee shaqadan ay shaqaysanayaan oo ay meesheeda ka shaqaynayaan inay ka abuuraan shaqadaydan hadda anaga meesha iga shaqaynayaan oo kale ay ka furtaan oo ay samaystaan meel iyagu ay leeyihiin marka insha allah waxaan leeyahay guulaysta hooyo gabdhaha aqoonta leh laakiinse aan shaqada haysan sidee shaqa abuur ugu samaysaan idinku mase jirtaa inaad iskaashataan haween ahaan oo dumarka shaqla-aanta ku dhacdo aad garab siisaan ha aad o weyn inta badan waa u sameynaa waana iskaashanaa waan ka shirnaa inaan dumarkaas garab u sameyno gacan qabano inta badan waxaan ku gacan qabanaa waan dhiirigelinaa usoo dhabar adaygan dhahnaa sidayadii oo kale marxaladaha iyagii kale soo maraan dhahnaa wadada yar wadada weyn bay kugu tuurtaa marka saa darteed waxaa u rajeynayaa inay heerka iyagoo kale iyaguna soo gaaraan insha allah waxaa la yidhi dheefay ku meesay tiri dhib baan ka shisheeyaa marka waxaan dooneynaa insha allah inay waxaa u rajeynayaa ay saasoo kale iyaguna heer fiican uga gaaraan shaqadooda haddaynu halkaa uga nimaadno sahra sidoo kale niciimo yuusuf cilmi waa ay ka duwan tahay sahra inkastoo laftirkeedu ay shaqaalaysiisay gabdho badan hantana waxa ay sheegtay inay soo food saareen arrimo la xiriira hoosu dhac dhinaca ganacsiga ah sidaa darteedna ay sababtay inay fasaxdo qaar ka mid ah gabdhihii hore ugu shaqayn jiray ee u shaqaalaysiisay magaalada garowe ayaan kula kulmay niciimo arrimahaas ayaana kala sheekaystay ganacsatada garow waan ka mid ahay nicibihiisu cuntaan baa la yihahdaa waxaa weeye meesha tan shaqaalo badan baa hadda ka hor ii joogay uu yaraan 7 qof baa ii shaqayn jiray oo dumarlaba wiil kaliya ku jiray shanta kale gabdhay ahaayeen marka hadda durufo jira awgood suuqa uuna saameeyey oo siibay xaaladu u kala kacsan tahay waxbaa maxaytae ganacsigu marbuu hawada soo galaa saameeyaan suuq xumo marka saa la aldigeed ayaanu hadda isaga daayey oo hadda 3 gabdhood keliya ii jooga labaan fasaxay laakiin waan jeclahay gabdhaha
إن إلى الشقيان إلى قيصان كم واحد ده الشقية بيصابح إنه قيصان سيأجنا شو بكذا وهران أنا جن أنا خسارة سو قارن ماشين الغاقي يلطه لكن واحد رادنا إن أنا قبلها لأن يرضى أنت بهوف لهين ملا وريج لهين ملا الشقيان سي شقابور نقطة أيقنا فائدة استان ومصالحات كدكتار سيد قف شقيين يأكل هالجمية أنا قلنا أن سمع عض وجه الله إن أشر أنا كظالم له ساسن رادنا بدنا بقى سين هواينك ده حدا يسود يركليان وشقة يسود يركليان هواينك كلا أدقه كلام حق باقسان لكن بدنا بقى ده كم حنكو قبلها وش كيا ضم هذا وش كا وكو عز كليا إن يدتك كبدنا المها الغفري وعرته وطه كبدنا اللي يرضاه تنصافر وقرب كان عرته لهين كد إني لشقيان أو شقابو رسميان سي أيو كلا فائدستان بلان وشعل حيوان كلها دمر كبدنا واكو يرضاه وأيه مركا أدو قبلها شقالي سيني سي محي هي تشيت كاقا تشيت كاقا وحي هايين قبلها مرتوى عارقو كوان للاي وكروي كوان وعن للاي وكروي بحاج اللي هو قبرها صوفري قبرها الكو دنير يو بادية شرو داد محاي تيان داد دنير هم قادة شوقة قبلية يوان حمين بادو حضر كسا قبر بيضا السوق إن اسكوري اكتكا حشوان سا شقان الرادين سا بار أنا وحتى كويه وكوس في صياله يدمر هيران وشقين كرا بحنا يدمر هيران وشقينينه أما هوتيل كي يقوي ماذا أما بيبي تدا يقوي ماذا كاره يعني وضع شقي سنه وإلى شقي استمر له كاره إيش شقي كاره إلى شقي استمرها ما قرأت لي رجلي ما لو قلت كذا سيان قبله سوق وقل ماي ويسامين السان وعلي وإلى دشين قبله لن دمركو وسبح الفرعوية ما قرأت وعد الله وإن رادشين إن عنه لي رجلينه وين رش غيام ما تعلها يعني كل اللي بعنيك فكرة ده أنت إلى فكرة أنا دمر بظن أو إلى فكرة ده وشلون وهاجع ولي برنامج كات دقيس نسان وبرارو كهوان كاب هاتنا هتى إنه هالكون ما أدنو نعيمة يسهر وكم إذا ها مرتى ذا برنامج كبرارو كهوان كاب وحل السو كاري هذه هي عن يدين سو كتب شرني للتلنتا قد بدأ أتصور لجيستين يولي بكو دهان بهوين كان عصتا ده برنامج كان تنين يا ما أنت برنامج كنا وحى نوجو مرتيا خبير عبد النور أحمد علي حاشي وحى وخبرة لي هيشان إيه لبعتن سنة وكان عصي وكل سو دحشري سدوا قال أري ما هذا قالها أيو حكا برتاي خبير سو دو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد إلى رمى أذكره tan marka labaad de dumarku waxay baxaan oo idig baxaan inta ragu baxo haday noqoto inay wax shaqaalaysiyaan oo qofka duhanti leeyahay weelahanta siiyo inuu asna shaqaala oo macnaheedu wax shaqaalayso amaal sameysto oo wada dumar dhexdooda ay shaqaalaysiyaan laba sifo bay waxay keenin ka dhawanaag bay ku keenin ka dha waa mid haddii bulshada hormar bay u keenaysaa qofka duq qof shaqaalaysiyo de waxa maartay waxa yaraanaya de fakhri wa yaraanaya waa mid ay labada dumarka ay la shaqeeyaan waxa la rabaa inay dadku isku jinsiyo weeyo hawshii xataa way fudaanaysaa shaqadu waa fudaanaysaa oo waxa weeyde macnaha waxa yaraanaya inay meesha dhibaato ka timaada yaraanaysa dumarkuna dumarkana lafsirkoodu ragga ka amaan badan yihiin marka inay ayagu shaqaalaysiyaan oo hadii gabar shaqo loo heli karo wiil kale uga hormariyaan waa arinta waa arin aad u wanaagsan marka la raadiyo waan dhigaystay gabadha todoba qof ay markii hore shaqaalaysay oo u shaqeyn jiray kibaan dhaqaale hoos u dhacay oo gabadha iska bayska shaqaalaysay iska fasaxday en horta markii todoba qof shaqaalaysay qof kaalin weyn galay ayayd marka waxa la yaab ma aqoon laan ama xirfadii oo macna hoos u dhacay ama duruufo wadanka dhacay dadka ama wax shaqada uga kacday laakiin macna barbarayn uga yimid xagga shaqaalaha ma ahan barbarayn uga yimid weeyo wax laga yaaba xagga shacabiyadii iyo xagga dadka wax iibsanaya suuqiba laga yaaba in kasta gabdhuhu waxa la kaadeen shanta gabdhood iyo halka gabar waa isku dhaqa waa isku kharash way gabdhuhu waxana maxaa waxana ma khiyaamayaan mid mid difo mad qofna la shaadku xamalaha shaqadana daacad bay u yihiin marka waxaan dhigi karnaa dumarku ayaga dantooda ugu jirta inay intay wax haday shaqo qof shaqaalaysiiso inay gabar shaqaalaysiiso si shaqadeedii ay markaasna ay firfircoonaan ugu hesho qofde gacan ku shaqeynayso oo maaratay ka aad ka faa'iideysid aad heshid wala gabdhaha laftirkooda waxaa la rabaa gabdhaha aqoonta leh in la shaqaalaysiisto oo si macnaha iyadana aqoonteedii iyo ganacsigeedii kor ugu soo kaco oo ay macnaha ganacsigeedan horumar sameeyo waayo qofka aqoonta leh uu garanayaa in income-ka iyo output-ka uu kala garanayaa iyo ishe markoodi macnaha loo jiray iyo markuu maaratay barafad jir loo kala garanayaa
هاد مركب وده الملك هذا شقيني قبلها لفت الكود وعارف باور وبمر وروح أقص صورا قارب أقص صورا راب وبمر خصلا كريم قارب أقص صورا كوده وعارف الترويج حوال وحي سيا لفت الكود حوال وحي سيا مر ها مرك ما أتن كفيس كاميشن يمد بروح لقي هذا كب بروح يسوي شيء سا قرعة سيرو إله كره عاد بعد ما هتصنت حيوان كوس ولا بندونا استوديو هايو نقول سوين هاي خبركو برنامج كده جيسني سان وبرارو كهوان كا وحنا كده جيسني سان دمان حرمها كل دوان يدل ترسوم عليها سدوا كله برنامج كبرارو كهوان كا وح اسكا كاشري سو سارستيسا راديو دل تري بي بي سي ميديا اكشن بولشوي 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 كان عسيق حرتي قدو قرو محلي hawo ali kar waxa ay ka mid tahay haweenka caanka ka ah deegaanada Puntland sida weyn looga yaqaan hawo waxa ay madax ka tahay urur ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo la talinta qoyska sidoo kale kanaacsi ayay leedahay waxa ay shaqo abuur u sameysay oo ururkeeda iyo waliba koobteeda kanaacsi ku jira tira haweena sidoo kale hawo waxa ay haweenka ku dhaliilaysa in dhixdooda aysan iskaan qaban shaqo abuurna aysan isu sameyn hadii ay taasi dhici lahaydna uu horumar badan sameyn lahaa kanaacsiga haweenka hawo ayaan magaalada garowga kula kulmay een barnaamijkaas aad hadda i waydiisay een marka xaga marka hore aan ku hormarno shaqada haweenka shaqada joogsa wasaaradda haweenka kale markaan ka soo qaadno waxaad moodaa dhalinyarada hadda haweenka joogta wasaaraddu inay haweenka gacan badan siinayaan xaga shaqada iyo maaragtay kubcintooda waxaan islay aad bay u fiican tahay een taasiyad bay wanaagsan tahay xaga dawliska shaqeynta u qareenida haweenka een shaqo geyntiisu aad bay u qurux badan tahay waana dadaalayaan baan islay haweenka halka jooga waxa soo hadhay ganacsiga hadii ay haweenku ganacsiga isku gacan qaban lahaayeen meel hore ka dhil lahaayeen marka ma jirto ganacsato ay ka dhaxayso sheer iyo isku bixin waay haweenka kama dhaxayso ganacsatada iyadoo marka aad eegto haweenku sidoodaba ayna gacan qabashaba lahayn ba een oo ayra iska gacan qaban marka taasi ma jirtaan kule waayay in hadii isqaman lahaayeen iska gacan qaban lahaayeen ama ay dhixdooda shaqaabuur isu sameyn lahaayeen horumar ma sameyn lahaa ganacsiga waay horumar u sameyn waayay waa dad karti badan waa dad maxaan kuu sheegaa shaqada aad ugu dhabaradeeg badan oo rag ka dhabaradeeg badan waa dad saacado dheeraada shaqeeya laakiin maxaa ka maqan xiso qoristi iska gacan qabashadi taasa ka maqan marka uu gaari lahaa laakiin ma yaala meesha adu waxad ka mid tahay in haweenka ee xafiisyada ka shaqeeya urur mid ka mid ah ururada ee arrimaha bulshada in ma jiraan haween xafiiskaaga ka shaqaleysay si ay ha anagu waa sameynaa in xaqoon xafiiska qura kuma eki hatta waxaan leenahay maxaan ku sheegaa xarun ganacsi oo ganacsiga yar yar hoosa levelka hoosa in shaqaalayaal baan u qaadanaa een gabdhaan volunteer ahaan u haynaayo ka bixinaa maaragtay waxyaabo ay u baahan yihiin guriga ku nool ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa haweenka si dhixdooda isu dhiirigeliyaan shaqo abuur isugu sameeyaan een waxaan ugu baaqayaa number 1 gabadh hooyadeeda hooyada iyo gabadha horta iyaga markii hore inay isku ciyaan haday labadaas isku cimin lahayn kuwa kale way ku cilahaayeen een haweenku isma ku ciyaan ismana qaadaan marka inay ku baraarugaan inay isku ciyaan oo ka saaraan een muxuu aha meesha cid qeyl xaasidnimada ay ku jira iyo xanta waa iska aan qabtaan oo ay la waxay la ragaan la tartamayna kursi baan raadinayna kursiga ruuxiisa xataa hadii la yado aan kaamb gabadhu kaambayn gareyno wasiirad bay rabtaa ama agaasin bay rabtaa ama xildhibaan bay rabtaa waxay la saftaan ragga dhaqaalaan ragaysiiyaan marka dumarku waxba isuma quudaan si kastoo loogu sheegana waxba isuma quudaan waxba ka adag waxa la yiraahdo qabiil baa ka adag aad bay u mahadsantahay hawo haadsana khabiirka ayaan ku soo noqonayaa khabiir wad dhageysanaysa sheekadan dambe hawo arinta waan ku waafaqsanahay oo way macnaheedu inta badan dumarku ma fahansana oo waxa uu arkaan xogaa xaga dhexdooda xogaa waxa ka jira ee iska maartay khilaafaad oo dumarku isma soo dhaweeyaan oo xaga marka laga fiiriyo laakiin gabadhaas labadaas gabdhood oo midna toddoba gabar shaqaalaysay midna gabar markay shaqaalaysay u soo baxay waan isku dayaa waayo takaful khayr wey qofka marka labada qof ay iska aan qabtaan ee marka anuu waxaan ka duwanahay magaceedii oo uga fakarkay aan ugu korinaya gabadhu inay is shaqaalaysiyaan oo ayuu ay shaqaale ay macnaha ayuu isku shaqaalaysiyaan baa waxay ka fiican tahay in niman shaqaalaysiistaan low gabadhaan marka shaqaalaysiisid de waxa weeye waa qof iska bulshadii waxay soo kordhinaysaa waxay soo qabanaysaa duruf shaqadaadii waxay ku soo kordhinaysaa gabdhihii kale ku soo dhiirranaya waxa iimaanaya dadkii kale wax gananaya oo iimaanaya dhalinyaradii baa u iimaanaysa marka waxaan leenahay ii sheeg magaceedii guntii gunaanadkii waxaan ku soo dhameynayaa aakhiran in gabdhuhu ay is shaqaalaysiiyaan gabdhahana la shaqaalaysiiyo weliba dhexdeeda dumarku haddii ay iska fahmaan oo shaqada ay is wada qabtaan wax badan ay ganacsiga Soomaaliyeen kor buu soo kacaya ganacsiga kor buu soo kacaya hagaag barnaamijku waa baraaruka haweenka haatana waxa la soo gaaray hadii aan idin soo marin jiray hawada maadeyskii talo iyo tacab
ياسمين ياسمين وارهي يا فيصل محاد من الصبح نلقاين ليس انا يا كوشيغي بالهورت الصبح هي وي كان محاد عي اعوذ بالله ورشيدان كيسك النار واقو بي مكو بريي السوق هو ناس توستي هويو وحن كويدي ماذا كويدي الحق كريي با ودا قادنيا ووحن هوي لا لسكن اني اسو توستو محايمك كهيات كشيكينسا واسك غرانيسا وحن كشيكينيا بلي جواب وار واحد كشيكينسا انو غران مايه هادلك ايغا يره وا خلد ياسمين اي واحد سمينسا سيده هويو اوغو دون كرتا دخلكا ابهن كليغي ان قاطو وارد ملها سريرتا لاغو سو عناي انيغا بوق ايغلا تكبان كولين اي هاو يري دخلكا وين ودا لينها مانا دحي كرتي انت كليغا ودا قاطتو اعوذ بالله من الشيطان وار محمد الصبح دا لقيلنا انسان كالي هو يبلنا كيري غافكرو اي هردده لغو سو دلي واحد اي شيكتان واحد كو كينتين دخلكي ابها ياسمين با ودا قادنيس وار وا مخي عردن اد لا سو توستي ساك هوي عرده با وخاي غا درن و هو صبح نورا كشيكيناي عرم با هوي اي انغو كليي وحان ايدي شيغيا انان قرشه ليهي ماركا اينانتا مخاد كو هيستا ميدا كو تري وخبان كا قاداي ميا ايماي اورن لكن حق بانو ليهي انان كا هادلا ارينكا هوي نغا داينا كير هادلكيسا dhalka barkiisa meeshu doonaya hal maray maya loo deyn maayo anigu qorshayaal iyo mustaqbal ayaan leeyahay ogaada wariya faysalo qorshahaaga iyo mustaqbalkaagu adigay ku yaalaane dhagaa nooga bax yasmin hooyo istaajo adigu hooyo anigu inaan ka yar lacagtiisa uma baahni laakiin ha ogaado lacagtiisa markuu qaato inaan ugu tiirsanaan doon allah hooyo yasmin sidaha oran waa walaalkay soo hooyo ma arkaysid sidan uu dhaqmay ما خلط بان لي هداني رحض العقد قرشا يانو هست ورلعقد هذا ما قانني نقع عام ياسميني هويو أدقونا عامو أنا بركي كوكو طري تما يهوي سده هوران ياسميني سوي ما مغليسي ده حالك انت عن كله أدق عليه استاول الصعود مرياني ولا على بالي ورن ولا على قالي يورن إكراني بريه هندي الله جمارك مري أنا محل يسركا هذا سوت قفل بلا مشغولي وارنتها هونك وأنا أقول بلا كله كله مقيه هاي بالكورة جناح سجاجي أدبو صعد الحمد لله إن هر مريم وياه تبو ما صعدا هر صعد بين أبلنا أذى حاجة ويسبدل بدن بانكارك مري أنا مهرد هذا ها معميل بدن ويجو حرمتي ولي بيمك هنا مغاحيو أيان ندق دق خضارت وأنا ركا ولا لا إن بلا رسي جناح سجاجا ها ماشي بعربتي يخضارتي ودقادي ويدايو مركا قيب خلي أيان بسي ما شاء الله ولا له هل في عم بتقبض هل كاسيو ما هتسند ولا له إكراني طيب مريم ولا له كان حسقة غير هدي على فكرة عصب يقرش كله ده وصعنا هيا ولا بين ما تشيجني إكراني حتى العقد دين هو توك بعين كده إن تهلي سمو أكتهاي العقد نوعية ما مالقلين به ما يا مالقلين ما أهان هو الدين والعقد سيعلن هيسو مركز ما وقت بالجو قبنايا مسمى القرى أيد سكوت بحنيسة ها وقت بقى لجو قبنا هاي إياه كل بس إذا أدقوا تكو علين كده هذا أدقوا مركري وعلين هايسو ويكاقبل هاي ووحفي عن ولا شيء وأي شيء تيا بحين يدي أنت من قيادة بحين هاي ولا له والدخل يشق أبور دوابنا وباهنا هاي سدين كو قادة هب كل ما رين لقاته يوحى يجيب هين مرينا ولا له كل قفنا إبرق ما بلاه هايان لكن والدته يسابنا كيامها بحية هذا شرودنا واجدان ورفي عن بدولا لسيسي الله كبرك هيو aniguna waa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh uga wardoona ha ka walwalin walaale aniga ka caawinahaayo oo ku raaci anba waa ku tilmaamahaaya igraane walaalow aad mahadsantay waxa la yidhi wax ku siiyo wad aragta laakiin wax ku sheega ma aragtid ba la yidhi ada walaalay maryane adiga mudane aniguna igraan haa waxaan iska jecelahay dumarka ganacsi ku jira wixii aan u sheegi karo aniga awoodeeda inaan u sheego adata la xafadi maxaan u adeegaan u qaada السلام عليكم تكانك اي روغا وعليكم السلام ولاله سو دوو انغا جوجنا مخان كو قبنا ما شاء الله سدلي ان شيغاي دار صورته هايتان اسم تلاسنا مسنقشد لتين وانت لا وانا نشقدينا دار نوعي هو باهنتهي دار اريدان باهنا نقشديو انت بدن كو ودك واوين بان تلا دبا بان هدا كو تلا كو عروتا امس قف با ضربتا امبوركم اي بان جيلري ما شاء الله هدي ادنا يرو ربتو اسوغو يرو وان كو سمين كرنا sasa melung era unfailata mayo mia walaale hada daawashadaadi dhameysatay waxa doonaysay sheeg walaale si aan kugu qabanno way ba faday mariyan wadantii naqshad la yeen kasoo been sarcaraa oo markaa mariyo googan xaq kula haysta maya walga goho ma qaadayo harqaan idi in yaalo bisinka waba yaabe ba ma waatari taqaana waa sheeko wanaagsan intee leed ba tulahaysay
xarqaan wiim hay sidoo ida ko yar iyaal oo ehelkii iyo dadka dariskan ka tolo hada ka war walaalay hadii aad la shaqeyso anana shaqadahan sameey adna xarqaan ka tasho aran fayl u soo bi kara hada xarqaan ka fariiso mariyahan yar goog aan tol aniga sidaa u tolahayso xarqaanka ku asri ew waaw si fiican baa u tiri taqaanay ma sha Allah intee ku baratay walaalay war abdi ma sidaas ku dambaysay inaad galabti tamaa dhaybiso aw a'uudu billahi minash shaytan war macaliba war maxaa kan xiy ma shaydaan baad arag ma ya calibaan arkay isma lahayn ninkaas ayaad arkaysaa abdiyo anigu saaxiib ka baanahay oo meel ma kala tagne ii warniyo xaalkaagu lama wacne ma markaan dhismihii iyo sibirkii ka raystay ayaad leedahay xaalkaagu ma wacna maxaad ka raysatay markaas aan nin ahayre war baad keentay maxaa noqday imika ninka xagaas dhex fadhiya ayaa noqotay saaxiib caliyo markii hore gabadhayda ayaad shaqada kula yaabanayd imikana maanigii baad shaqadii kula yaabtay war si sharaf loo shaqayso markaa bal aanu kula yaabno laakiin hoos baa soo noqotay waan ka xumay saaxiib sida sharaftaad sheegayso adigu u shaqaysanayahow annataydayda maxaad kordhisay halkaasaad galabodhan dhex fadhidaay oo xawaashi khudrad faraha kula jirtaa caliyo saaxiib inaad sidan u xumaydiyo waxaan kala garan lahaa inaad imika xumaatay haddii warliya saaxiibkaaga ku damqanayana iima damqanaysidee waxaan shaqadaada ahayn ayaad ku dhex jirtaa caliyo iminkayna mari aanshaha kuu soo shube meesha waxba kuma haysidi maxaad shaha ii shubtaa miyaanad arkayn meheradda intaa legan dhex fadhiyo iminkayna mari aanshaha kuu soo shube meeshan dhex fadhigeeda oo lagu dhaamaayo waad iska ciyaaraysaa maanaad shaha ii soo shubaysaa miyaanad arkayn meheradda aan dhex fadhiyaa intay laag tahay cabdiyow haddaan run isku sheegno macna meeshan kuma fadhidide fadhiga ka kac waaryo cali bal indhaha fur oo si fiican u eeg miyaanad arkayn kobaca aan ku sameeyey meheraddii maryan iyo sida aanu u ballaadhinay barniyo malaa indhahaagu wanaaga ma arkaane war cabdiyow dhigayso haddii aad diidan tahay inaan tala ku siiyo lagama yaabo inaan marna ka aamuso caliyow dhagaha ii fur iska tag anigu kuma raacaye waan ka raystay adiga iyo sibidhkiibe iminka ma soo kacasa oo may raacasa saaxiib mise waa maya maasha allah farxadda sare aad bay qurux badan tahay qolalkii aynu soo marayna aad bay u bilicsamaayeen hooyoy si aan caadi ahayn baa loo dhisay xafiisadii aan soo eegnay haa aad baa loogu hagar baxay hooyo inaanu xafladii gudagallo weeyaan ee hooyo hotelada waaweyna qurux badsan ayaynu mid ku qabsan doonaa maya hooyo maxaynu ugu qabsanaynaa soo inaga barxadda weynaa quruxdasan haysanaa midda kale soo moolka maahanka xariga laga jaraya hooyoy aniguba waa ka fikir inu hoteel ku qabsannee soo jeedintaadaasi aad bicalgalo tahay barxaddaynan baan ku qabsanaynaa iyadaan qurxinaynaa magaaladii toosan ahayd oo dhanna dushaas aynu ka arkaynaa ee hooyo horta lacag intee la-eg baynu fikrayna dadka qaarkood waxaanu ka qaadnay sanad lacagteeda iyagaaba nagu dadejinaya furitaanka ee hooyo lacagtii badladee gelisneen waa ka soo noqonaysaa faraxso ka soo qayb geli maayo xaflada naayaanaheen ma wixii nixilka lahaaba na hawl cusub aynu o taalay inoo qaybiya shaqada hadho qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay baa loo dirahaya gabarta saafi baraha bulshada dhammaan wixii ka baxaaya iyadaa loo xisaarahaya adna hooyay maadaama aad garanayso fikra macsuumaha iyo liiska martisaan ku qaybinood noo soo diyaarinaysaa waa si wanaagsan hooyo dikran adna waxaad u xisaaran tahay qurxinta goobta iyo howlaha kale haya hawshaynagu kala dhaqaajiya waayahay hooyo igu hadle anigana intaasoo dhan iyo magaca isir mool ina meel ku haboon suro waa la siibtay waabani lowsanaa magacu halka uu ka muuqanayo hooyo maad saafi mool u bixisi waad aniga igu magacawdi dukaankeenu cusbaya horaba waa adigaad kaadilow bixiye waxbarashadaada soo dhamayso oo soo tabco dabadeedna magacaaga ula bax xaggeed isaga hinaasaysaa halow haa waan ku maqlaa saylib waa inankii dilaalka aad dulka u dirtay haa waan ku gartay ii waran waa la fiican yahay hee maxaad war cusub haysaa aan ku waramo aye dhulkii qolaan geeyey waana ka helan diyaarna wou yihiin ii baad u heshay dhulkii miyaha maasha allah waa war fiican ahaye goor may diyaar yihiin waa diyaar isla maanta ayay rabaan inay bangiga lacagta ku shubaan dhulkan aynu kala seexanno waa si fiicane anigu bangiyada iyo waxyaabahaas ma fahmay ayey hoo yaasmiin u sheeg haa walaal maakoon lacagta lagu shubaayay rabaan haa haddaba kood bangi leedahay waa inaad ii soo qortaa seexanno tayadna waa laydinka rabaa maxaa akoonka lagu shubaya alla war waa maxay baleeg hooyo wuxuu samaynaayo waa riidhib taleefanka faystarow haddaad ilaahay nabad ka doonayso iyadoon waxba laygala tashan baad bangi iyo waxaa ka sheekaynaysaan
wartabada u baahantay maxay hay'adda waydiisay hooyo inaan ka yar adiga aan lagu kibriyay heer wuxuu maraya oo faraha ila soo galo ma hadalkay aynu saaka ku wada hadalay ayaad rabtaan imikana inaad si fudud ugu dul shaxdaan wariya maaniga ku dhagay baad saa ila hadlaysa halkeen ku dhici jirnay taqanyo hooyo in wax la taramooye bal ha sheego cid wax ka rabtay faysal u dhiga haygu kicini arrinka hadaan mar dambe ka maqlana ta ka dhacda dhigtaag bin hadalka dhankaas ha u qaadin hooyo anigu xaq baan u leeyahay inaan ogaado lacagtayda iyo sida loo oranayo waa runtaa ay waxaad ii sheegtaa waxa gacmahaaga ii keenay ee telefoonka iga dhufatay wariya faysalow aniga mid iga dhigayso waxaaga waad helaysaa anaana kuu damaanad qaadaye afkaaga juuqa iga odhan waa si fiican yaasmiinay ninkii telefoonka ku celi oo weydii hawsha sidaa uu wado laakiin soo maaha inaan talada lacagta qaybteeda ku yeesho guud ahaanna waa naga intaa barnaamijkii baraaruga haweenka barnaamijkan waxay ka dhagaysanayseen raadiyo daljar waxaana maalgeliyay hay'adda iskaashiga ee horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad bulshoy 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 ganacsiga xorti dadku qoro muhiimne